qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah mudaharaadyo ballaaran ayaa ka socda magaalada Tel Aviv. Mudaharaadayaasha ayaa maamulka Israa'iil ku cadaadinaya inay iscazilaan, isla markaasina aqbalaan heshiis maxaabiis kala beddelasho ah. Duqeymo diyaaradeed ayaa subaxnimadii saaka lagu bartilmaameedsaday xarumaha kooxda Hashad al-Shaabi ee dalka Ciraaq. Waxaa soo kordhiyay tuhunka laga qabo in Israa'iil ay weerar ka geysatay gudaha Iran, walow Israa'iil aysan si rasmi ah u sheegin mas'uuliyadda weerarka lagu tuhmayo. Wargeyska Jerusalem Post ayaa sheegay in diyaarad laga leeyahay Israa'iil ay gantaalo ku garaacday keedka ciidamada cirka ee Iran ee gobolka Isfahan. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiya Hakan Fidan ayaa la kulmi doona dhiggiisa dalka Masar Samih Shoukry, waxayna ka wada hadli doonaan xiriirka labada dal iyo arrimaha Falastiin. Daadad xooggan ayaa mar kale ku dhuftay waqooyi galbeed Pakistan. Gobollo uu ka mid yahay gobolka Khaybar ayaa roobab mihigaana ka da'een. Ku dhawaad 10 ruux ayay roobab ku galaafteen naftooda, halka qaar kalena guryahoodii ay burbureen. Waxaa gabi ahaanba xayiraad lagu soo rogay garoonka caalamiga ah ee Samirtulangi ee magaalada Manado ee dalka Indonesia, kadib markii halkaasi foolkaano ka qarxday. Boqolaal qofood ayaa laga soo daadguraynayaa gobolka dhibaatadu ka dhacday. Muddo 14 sano ah kadib, ra-iisul wasaaraha New Zealand Christopher Luxon ayaa markii ugu horreysay booqasho rasmi ah oo 3 maalmood ku tegaya Filibiin. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa qubad ka jeediyay munaasabad lagu maamuusayay taliyihii difaaca Kenya General Francis Ogolo, kaasoo ku dhintay shil diyaaradeed isaga iyo 9 sarkaal oo kale Khamiistii. Manchester City ayaa wajihi doonta dhiggeeda Chelsea ciyaartan oo ah semi-finalka FA Cup-ka ayaa ka dhici doonta garoonka Wembley Stadium.